بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سادي قبرتين برنامج كي عدالة الديد وانا بديد ايام ما انت بلابي دونا برنامج كي هوري انيقا ايو محمد عوالي ان سميني سياسة ديبا ديبا ان سمينا انك محمد عوالي داد بدن بانسوه ديستي او سؤالا نقوي ديي ديبا اقي هوران سميني اي سؤالا نقوي ديين تابا نوو كلفتي انيقيا محمد عوالي انان سؤال الذي ايدت كان ويديين انو جوابنو مركا ان كسو دوادا دونتا قعمها فرن انيقيا محمد حسين عوالي ندحمر دونتا ان برنامج كساد وقت تقانين نصبت واللبا يجمع واللبا عدالة ديد وانا بديد ان السلام عليكم محمد هدي هذه مقشد او خدك كجرتد اصوع اصوع وان كسو جايا وان السلام ايدتك كالي gudiga noodo aan salaamaya u samra in program kana share greya isku tabiya insha allah bisha khair ka qabtay ramadaan kunu way soo dhawday waxaan ilaayay ramadaan kariim maxamed maadi maqasha waan ku sugaya insha allah isoo wax khadkay soo gali dadkan waan salaamaya gudigina meel kasta joogtiin dacalada adduunka رالي هادنا ونسوغي ودي سوغي سين رالي هادا إن شاء الله بروغرام كنا وان بلا بندونا محمد مادي مقشا وان كسوغي يا بروغرام كان سكب بلا بندونا إن شاء الله بروغرام كان سكب بلا بندونا بروغرام كي هوري يديباقي هوران كحضلني يدد بدن يو سؤال لقبي سؤال نقصو ويديين marka insha Allah su'aaladi yaan maanta ka jawaabina wax badanna waan falaqayn doonaa kulli waxa helay maxamed ma garanayo insha Allah programka waan si bilaaban doonaa ana si bilaabi intan maxamed sugayo baryaan waa la socotiin waxa ka jira dhulkeenii xeebaha haday noqoto saylac lu hayay state of somalia waxa ka jira wad ogtiin dagaalayn ka jiraan waxaan dhammaan falaqayn doonaa me horteed ma rabo inaan kasii hor dhaco insha allah waa maxamed cawaalan sugaya maxamed maadi maqasha muujaan waxaa helay ma garanayo ma insha allah anaa si bilaabi programka waxaan kasii bilaabay insha allah qaybta siyaasadda jabuuti aniga maxamed cawaala falaqeynayna qaybta soomaaliyaan ka bilaabi doonaa sidaad ogsoontiin waxaa baryahan jiray diwaangelistii baa jirtay gobolka saylac lugaayo state of somalia dad badan oo ciise ah oo isdiwaangeliyeen kaararkii way qaateen si fiican baa u dhacday kaararkii iyo baaladii la qaadanayey waa la qaado waxaa la geeyey boorama iminka lagu soo tiriyey kadib iminka saylac bay iman doontaa saylac markay ka howlgeli doonto waxaad ogeedeen aan barta shaashadaad ku aragteen baryahan oo dhan islaan dadaaleysa amba islaana didayo dadaaleysa oo ciisii ururinaysa oo geynaysa saylac oo geynaysa lughaye oo geynaysa meelaha bulxaar agabar islaanta iddo aada baan kuusoo salaamayaa waxaa la ydhaahaa aamina cabdillaahi yabaal baa la ydhaahaa iddo waan ku hambalyeynayaa shaqsi ahaanteeda qurba jooga beesha ciise meel kastay dacallada adduunka joogaanna way ku hambalyeynayaan aada bay ku hambalyeynayaan insha allah dadaalkaa wadid allah kula garab galo allah kula qabto dadaalkaa wadid sidaan ugu dadaal haddeed way iska dhammaanaysaa saylac baan leeyahay iyo loghayaan leeyahay iyo bulxaar baan leeyahay iyo waxa way iska dhammaanaysaa dadku ilaahay meesha dhigay unbaa meesha jooga marka hadda dadaalkaad wadid aad baan idu kugu salaamaya dadaalkaa wadid tolkaana ciise qurba jooga joogoo dhanna waxay ku leeyihiin sidaa dadaalka u sii wad intaana ka sii beeri ayay ku leeyihiin insha allahna programka annaku ku sii jirayna war maxamed maadi maqasha muujaan waxaa helay maxamed cawaale ma garanayo war maxamed maadi maqasha kolleg
كله يا ليس مرون يربا يرسوينا إن شاء الله موجه نوحة هلي تاوكو وحنا كالي دونا دبتا يميكا بريه انجرت جبوتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد مادي مغشا عليكم السلام ورحمة الله كسر دمو برنامج كعدالة ديد وانا بديد برنامج كي هورا عن دومني داد بدن يايلا صوح ريري و سؤال لقبي مركا سؤال لدي بان هدي دبقى لنا و مرة فيسبوك صور دكتاجرة أرن دهدا عاد كهالي سي وعربك كل فتاي دلك جبوتي مركا داد كوحي كسوي دينيين دهب كا يو أرن تا دهب كلا قرانا يو إنا فافاهين كسيسيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان دا وضياش هذا هو الصلاة ليا ما شاء الله ما شاء الله دي على ذلك جوغان تقول رئيس انت عنا جواب تاك جواب وحندور يا اينا وحنبل يا يهورتا دبكي دمان ورليه دوان جرينتا سيدة عبوية يستين ما شاء الله مقع بهذا السومان الان كهول كليي خاصهان عاملة عبد الله يباو يو انتي لش قيني صورت وحن جعلين عن آدي هذا هم بليي شقوة ناكسن وذا انتنا مرخ الله أدهنا إلى إلي حوق صبحان نوفمبر مرخ الله أدهنا يهدو إلى هاي لان بيش كل يتوران دوكو ودوكوغي إن إذا دوجوك سيدان ماها إن إذا كبضان ماها إن إذا أبيام تاكو هرنا سيدان هريبا دوكو آد أدو هذا شيء إن سينا روحان ربنا عنكو خبان قابلنو ولا كلوس يا صديد أي بدكا وليبا خاسيحان رير سينا عدوغي يستيدك سود جيدا بيش أي سيس ويدا دي أي دنهو غكشي كيستان نغير وضيال وحقارد دومر تدولبا أرسو نقضو دهبكا وارون وانيجي مكادر حتى سوق اللي عد على عدي الربطة فيسبوك إذا فيسبوك أقنها نبدي نوانسو دهي dahab kala guranayo imika laga gurayo waxa imika ku sheegayaan website ka World Bank African Bank Development xitaa uu soo qoray xitaa dhawaan waxa xitaa ka qortay jaraabiyad dadba magazine business ah waxa ay sheegayaan ba waxa meesha ugu badan ee dahab kala gurayo 3 saacadood ba u jirta meeshii Turkey Djibouti weeydeen mas sheegayaan horta khaasahan meesha laga gurayo waxayna sheegayaan in 3 bilyan oo dollar maraykana sanadkii laga sameeyay laga sameeyayo kambaniyadan qodanayeen waxa la yiraahdo ugu horeeya Strytex International dadka imika toos ku daawanaya way galin karaan ay toos u arki karaan jaraayada imika u dambeysa ee ka qortay magazine International Business Times walaa waa soo galiyay marka dawladda Djibouti oo Ismaaciil Umar ugu horeeyay horta ma jecelo in ogaado inay dahab meesha laga guranayo aanu gifti ugu horeeyso waxaan ogaaday 2019kii waayo New York Times yaa lagu wareystay in Hindiga kambaniyada labada kambani ee qodanaysa kambani kamid oo waxa jira Tani leeyahay kambanigaas oo ninkaasi uu ka yahay ee baxdaha oo sheegay boqolkiiba anagu ugu yiri 10 boqolkiiba anagu 90 yaa qaadanayna 10 kale waxa qaadanaya dawladda wariga khaasaa muugi uu madaxweynaha Ismaaciil Umar ee oo qaladaad aad ma qaraysaa dadka dawladda dhagta u dhigay telefoonka si fiican ba maxmed si fiican ba kuma qiya si fiican ba kuma qiya maxmed ha wadii kana ka casito dhagto sababidii soo baarkay ee baarkay adigu waxaan mooday inaad si fiican in maqlin ma si fiican ba kuma qiyaamay marka horta orka dahab koorto waka dahab koorto warkiisu dahab koorto warkiisu waka dahab koorkiisu waka laakiin ci waxa loo baahan yahay shacab kore Djibouti waa la siixiyay waxana lagu siixiyay qabiil qabiil oo waa ka maalin walba la yidhaahdo bishan sanad kare
إبل بعد ما دحين اللي جد بيدونا وريه إبل كسوة جيدة اللي إبل كلا ما عرفت هي دحين اللي جد بيدونا وصير غيره هيسوها هيستار لكن وحنا في الدراء ده بتقوليش إنه دك رجل مش بس على المواد وين توحد عليه وورك تلو جبوت أكد دعوة أنا بدك الحكاية سجوبة بكم ياسين ده حضر بوسيدي ب نجد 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 anyway نجد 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 بكابك وحشدي هو وده بابوركا سوداني حماشي يو عرب ياجري بركة الله كل كي بشكل ولا بدلوا وحلا قد يجي وحلا يجي وده بيتوب اللي جسوا بالجي أو كتر باي أضمع ده كريت جبوت ده كإني وجدان الله مرة بو إني كشقيا الله مرة بو وجدان يوم بلدي يعني قدر أجري بكشقيا ده كا marka dalkii laa khayraadkii laga guranayo cid ama cid waraysa min jirso ma garanayo ayay mucaaradku ay u geeyeen haday kuwa ogna maraha way cabsanayaan oo waxay ka cabsanayaan kambaniyada waaweyn ee ku jira guranaya wadannada afrikaanka ee dictatorado haystaan taa waa lagu yaqaanaa oo waxay u qariyaan dadku inay ogaanin waayo dadka ay ugu kicibaydaan in koos khayraadku ugu la guranayo because khayraadku geynta badan waxba kama helaan ba marka wadanka idin ba boqolkiiba 10 laga siinayo imiga wasiirka Soomaaliya soo socota Soomaaliya dawladda Soomaaliya ee baartay turbaajo imiga waxa xoog u boorinaya kambaniga la yiraahdo Dutch Royal baartay company waa Shell loo yaqaano iyo Conoco iyaga maartay imiga fadhi doora dukumeeyo boqolkiiba 10 iyo waxa ay ku tuurayaan waxa kamida imiga wadanada u fiirsada الأفريقان كي البترول كله غابون كوغو برازافيل كاميرون تشاد نيجيريا دلك أوروبا دلك كي بس بحط ربع لغسية وحكروا ده كبرية لقادة سيدا دراد يلوحوا يان مارتي البترول كبرية برال كان شاب قلو كن أو برميل إلى هل مليون أو برميل مانتي لغا قرر يدلك هو حد لو ودكي وودن فقرة إذا كان دابوا يوكر وجابي سا كونغو برازيل وجابي سا وحنا وحواتيربون وري إن هذا بيتش قطر إن هذا بيتش الكويت إن هذا رب سواد بيتش السعودية العربية محلي لي وياه كمبريا دا قرانا يا ديكتاتور كورا هادو كيلو يحجبين يا ورقتي يوكر أيك جيبوتي تجلس دلك كورا كبحي والسودان البترول كور وياه السودان شينا وقضا بقول كي بنحدد بج على المال كأخذني أي كاش بدلك السودان وقهره دولة السودان كاشو شعب كيل جاري ست بقرني مرح هذا خصوصا نقول الذهب كا جيبوتي ذهب بجرا ذهب لقى قضاء قد لقد مرض وين ما هو حي كنت الله بيدا ذي بحدود كي توبي ودولة وحق ضارة غير لك عسل مرح لا دافو ودك عفرتا ما الله واقع واسد حسعلون وجرت أبو لبلاد شكل عيتا jornalada radiyada fiidiyay ku soo qorayaan daa 3 saacado meel poorka u jirta bidii marka manoorka bashada ma nasiitka wax halkii lama garaday wax la yaab leh oo kaaga bax maxamed dadba soo qoraya arinta maxay proof wax journal new york times hayn ma hayna arinta proof kale maxamed oo maxaad haysa welina talabaadna waxay ku weydiinayaan maxamed inaad ka hadashid baan jecelnahay bay ka jiraan arrintan gaari la'aanta ee ka socota Djibouti sida gaariyasha imika joogsaday ee dadku lugaynayaan balbala okay horta cadayn waa aniga soo dhigay Facebook agar waa soo dhigay Facebook agar waa soo dhigay international business waa imika dhan xitaa aan soo dhigay oo New York Times ahayn
waxa kale oo soo dhigay website-ka World Bank Bank Mondialka iyo ku yaala iyagu ha Google gareeyaan dadkeenu wax ma akhriyaan dhibaatada ugu weyn waxay doonaa wixii la afka loogu shubo research baan ugu wareysanay search research baan sameeyay sameeyay research oo inigu baara waan diishay inaan waan soo dhigay wixii maarta saasay waan soo dhigay kuwa kale oo laga yaabo aan aan helinba inay heli karaan iyagu haday baaraan laakiin isku yar taxaloojiya inay baaraan bangalaado raadiga inagu waayo waa kan waan soo dhigay weyna ku jiraa waa kaaga baxay xaggani maaragtay baabuurta horta waxaan u malaynayaa waxa ka hadlaysaa waa kaabada iminka dalbali iyo jibuuti isku xidha horta dee waxay taasi kutusaysaa shacabka in laga ag محمد كسر راله هذا بدي استاشي ولا نضل قا لا يضل قاتو تلفونك ولا ما فوق عيا مركا ولا واحد دور هنا نيشي جو دتك مركا يسوي جيدان دتك مركا يسوي جيدان هاي دت بي كعسل يجين أو وحسبين ليا دت كاسي ولا جبقة دول جوا كبقة عن دتك بروح وصلين لكن حكومة إسماعيل عمر جيلي iyo xukuumadiisu way waxa garanayaan inay waxba shaqayn kareynin inay shabaabuleynin inay maarkay banaan baxaynin inayna kacaynin oo marka ay waxba kama kaba walwal qaban waxa la maqlayba afar bilood kadib baan maarkay lacag dalka dawladdu ma hayshe afar bilood kadib baan maarkay dhashayna oo lacagyada laga guray dahabka la guray iyo boorka lacagta laga guray iyo dekadahani iyo baasaskani dowladahani ay soo degay lacag xag ay tagtaa lacagtaas wax la yaab leh waxa aan door inaan ku daro waxa kaloo jira ciidanka Mareykanka markuu Jibuuti soo degay 2002 jaraalkii ugu horreeyay ciidanka watay Mareykanka uu shaaci wuxuu galay maaragtay letterhead bogan ama retirement noqday Ingiriiska loo yaqaano jaraal waxa jira Jibuuti ba xitaa ka soo saari jiray ciidanka Mareykanka waxa jira star and stripe baleena jaraalkaasi iyo ku soo qoray ninkaasi maalintii uu maalintii ka baxay waxa iga yaadi wuxuu yiri jeeg ugu horeeyay ee dawladda Jibuuti siinayay $30 million bahayn buu $30 million buu yiri madaxweynaha waan u garaacay waxaan ka yidhi buu yiri wasiirkaaga finance-ka amba sedemar de dam lacagta aan ugu soo shubnaa ayaan ka yidhi buu waxay iga yaabiyay buu yiri ninkaas inuu dalka inuu isagu dalba u leh u arkay inuu dhaan isagu leeyahay tahay waxa iga yaabiyay buu yiri anaa ku soo doonay bigay buu kolego marka waxa fiirin madaxweynaha tahay waxba qaysa soo cadubinay dowre araha kugu iman badaartay xafiiskaaga may wada rawa xayaaba kooda buhori waana kugu soo maray kan muhiib iyo weyn deb uu isagoo wata buu yiri daartana ciidankii si wixii oo dhan oo saacad bay iga qaadatay buu markaa inaan kolkiiba aan geliyo buu yiri maaragtay alerta geliyo xeradii ila madaxweynaha dalka ay marayeen iyo igu soo galay buu yiri adawalika jaraat qoreya star and striper la jiraysa wuxuu yiri kolku marku iigu soo galay xafiiskii uu salaaday waaba ka waran meesha ma ka heshaynaa jeegii warqadii miisha axmaqiin warqadii miisha jeegku iska gashay inuu jeegii jaraayid koobii khabiistii markuu soo baxayba shalay 20 milyan ba ciidanka Mareykanka uu bixiyeen ba jaraayidka ka akhrisanay buu hayaabay kolka hal markan ciidanka sidee buu dareeska sidee buu ma criticize kareen kareen kos dawladda Mareykanka danteeda inaan ka hor imaado ma habuuri sharcigu maanta maadaama laakiin civil yahay waan ka hadlayaa buu marka wakaade dalka Jibuuti ya daas awood dagaysiyaasha labadaba yaasha ku soo qorqorayo kule maxaa laga qaba karaa
الشعب كله بيكون إلى شباب ولا ويا شعب تضحى دبعت سنة دبعت ستة لغينا يقوم هو قبل ما هو قبل يسوي يسوي الحكومة يسوي بوروا وين بالوجرة يا يقول الحين يقول ما يقول بحيان الشعب كان بحيان ناس بالله وشبع يقول ما له بربورة برادو وين بكوت يكوس على بيجا ورد بخير بكوت ونسيب درو محمد أرنتا ونسيب درو بريان وحا كسعوطا إن ريزو سوسيالكا أمبا محايدين ارتديد جبوتيان قد داونا أمبا فيسبوكا إن منيستر دي سونتيغ جامع علمي عوكية وضيال أرنية وضيال أديردية أمبا تولكيو سعد موسى وكالي يهي مدحوينيه بانوكين سوردي بي إنان أغان أباريهين وحادو بانتين مدحوينيه نقرب جوغا إن وحصدايا وضياشو كتو حسنيو مالوس كوسو أرنيو barna intuu qaaday raashin buu geeyay dadku sidii qaxooti yihiin buu raashinkii qaaday wuxuu geeyay weeca meesha la yiraahdo dadkii buu raashinka siisinayay dadkii wadanigii buu maxamed kula dhaqmayaa sidii qaxooti yihiin bal arinta faafayn naga sii horta waxa weeye waxa ma sii daraa oo aad iyo aad adigu naxaysa weeca halo baad maqlaysaa si fiican maxamed si fiican ku socod si fiican ku socdaya waa horta waa dalka Djibouti ee iyo kamitaay dadka reer weecaad ee degan waa dadkii shacabka dalka reer Djibouti wey horta ina loola dhaqdo inay sidaa jeegtay dad qaxooti ah yihiin oo loo keeno meesha baarta tibar iyo karaato yaro cunto iyo loogu keeno meesha waa wax baartay ay shacabka reer Djibouti ay isku geysteen warbinta in ka badan bil walba waxa la geeyaa Hargeysa iyo waxa la geeyaa Gabiil iyo waxa la geeyaa oo 10 ilaa 12 dhigadheera ayaa la rabaa. Shacabka reer Djibouti waxay xaq u leeyihiin in nolol loo sameeyo, shaqooyin dhalinyartooda loo sameeyo oo ay dadku ay shaqeysan karaan, ubadkooda u shaqeyn karaan. Laakiin marka tiburu keetid baata bulshu keetid dadka farida markaad u keetid dad maanta markay ka dhabaatay barina arano uma dararaya inaad dabadiid oo waliga aad ku dhaadacday weeca aqalada beeshare bariiq yar la maro umbe dadku arkaare hadaad dagaalada weeca aad dhashid aqaladii wali wax ka dhisa waliba dhagaxa oo dhagaxa isku dhigdigeen aqaladii waxa ka dhisan weeca 1800 iyo 800 markuu Faransiisku soo galay uu ka yimid aqaladii dawladda ku yaalla aqalada la dhisay ee lagu bay abuushareynayo ee shacabka reer Djibouti lacagtooda lagu xurayo ee leeyahay maartay ay loo bixinayo wariye baaratay buurta faarxad oo kale ee loo bixinayo leeyahay bagacada reer bariga loo bixinayo hoodan iyo dalaayo leeyahay ee aqaladaas oo kale iyo yaa u baahan tahay inaa weeciyo arkay dadka reer Djibouti ee meesha degan maaha dadka loogu dhintagay ayagu filaayada ka bogsteen carto kale in dadkaasi aqaladaabu u baahan yihiin waxay u baahan yihiin dadkaasi iskoollo farsamada kaba suqad hablaha yara cawradaha baad maadaama ciidamada Djibouti ay bateen baysaskii ay yimaadeen waxaa lagu leeyahay hablo yara ee heejadaha waxay nolol ay badiracay siistaad markay waayeen magaaladii Djibouti oo walaalayaal oo ciidamada ajaanibka wala raajadeen waxa ku kalifaya waa shaqalaan waxa ku kalifaya iskool muhiim oo waxbarasho ay wax ku baratay nolosheeda wax ku qabsatay ay shaqo ay shaqo ku hesho aday baa bishar ku sameeyso waxa looma ogolo waxa la leeyahay markay gaajoodaan sida barta ayiga lafta ayiga loo tuuro xoogaa yar u tuura ajalad baad isoo tuurtay libaaxad balaha qolka wasaayada ku jirta marmarana whatsapp yaa isoo tuurtay dowladda Djibouti lababa daliili karaba daliil bama balaba waayo waa dowlad baytay waxa u jawaabay xasan qoslaaye ee baartay rooble xasan qoslaaye wuxuu u soo qaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis uu yiri maamulka hadduu maamul xun yahay iyo hadduu fiican yahayba daliil uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa la daliili karaa waa la sugi karaa ilaahay ma baa qaldamin way qaldami karaa ku weliba qalad mahayna waa qalada ugu talagalayaan marka dadka weliba
dhageystayaasheena waxaan kula talinayaa hadday doonaan dhibaatada iyo siyaasadda maanta jirta jibuuti inay ogaadaan, ay si fiican u bartaan, ha akhriyaan cali doktor cali muuse ciye buugga uu ka qoray odayga sodogi. Waa aniga dhowr jeer ba iyadana soo geliyey facebook aan soo geliyey, khaasaan aan soo geliyey weliba maaragtay meeshayda xitaa yaa soo dhigay. Odayga sodogi ee xuseen meelada la yidhaahdo yuu buug ka qoray oo aada uu ka reebay ninka cali doktor cali muuse ciye. Aniga waa eeroogayga weeyaan, waa ninka qoray virdin galaar bana qoray weeye. Odaga yar wuxuu ka sheekaynayaa madaxaad qabsanaysid, wuxuu ka sheekaynayaa dadka ciisaha iyo afarta waagaaba xitaa in faransiisku u diidanaa inay noolaadaan shaqooyinku ka ilaalin jiray. waxa ugu yarba xitaa darya xamaalnimada boorka laga xamaalo yaa ahayd shaqo weyn buu ku leeyahay. waxaan la raacay buu yiri markab aan ka shaqaynayay odagu siman buu ahaa. markii dambe odagaasi dadka faras joogi jiray aad buu yaqaanay maarshay buu degaraan jiray odayro wanaaldoona odayro cajiiba wuxuu yidhi waxaan seerfgareeyay buu yidhi xasan guuleed iyo maxamuud xarig allah yarxama oo markab raacayay maarshay imanay u dao tegay ila maarshayda laga maamul jiray ilaa iminka laga maamula baan jeclahay faransiiska baysaska maraakiibta waaweyn ee maritiimka oo dhanba xagga maarshayda xafiisyadood ku oli jireen xaggaaba iraan iyay ku socdeen buuri ay ku ashkatoo usoo ashkatoodaan dowladda faransiiska iyo kabaryada faransiiska ee maraakiibta iyo boorka in dadkani afarta iyo ciisaada shaqooyinka la siiyo oo ay laga qayb geliyo. waayo carabta yamanta laga keeni jiray markay u baahdaan xabaal ama shaqaalo boorka jibuuti looga baaro yaman baa laga soo qaadi jiray buu kuleeyahay. waxaa laga keeni jiray buu kuleeyahay xaggana maaragtay boorama ama waxaa laga keeni jiray hargeysa gabiilay dadka inta badan aragtay maaragtay annagu adeerahdo maaragtay aloshekarna jibuuti dhalinyartu yaqaaniin aba adaa yidhaahdeen maaragtay laaliga ay yidhaahdeen deeminka maanta waa wadani waa reer jibuuti ay ku dhasheen ummadduduna ku dhasheen xaggaaba laga sinaba faransiiska keeni jiray oo soo bedin jiray si ciise iyo cafarta loo wiiqo tii siyaasaddii buu ismaaciil cumarna wadaa iminka waa kaaga bax. maxamed baryaan, waxaa jira fanaanka cawaale aadan la yidhaaho oo iyaa kusoo qoray facebookgiisa aniga saylac waxbaygama gelin waxaan ahay fanaan soomaaliyeed buu kusoo qoray arrintaa saylac wax iga galay ma jiro. arrintaa maxamed taa oon kuweydiinayo, ta kalena waxaa jirta maxamed baryaan ismaaciil cumar geelay siyaasaddiisa inuu bilaabay direkteerada oroonaha inaa boostayaashii laga qaado oo dagaal xooga ku socda oroonaha, arrintaa maxamed maxaad ka ogtahay? horta arrinka cawaalaa kugu horreeyo cawaale aadan horta cawaale horta waan wada degarayn waana qaadnaa yaarkeeda cawaale waa fanaan horta wax lagu ammaan u leeyahay oo nin fanaan oo horta balwada lahayn oo waxaan jaad ahayn baan arkay way yaryihiin uu ka mid yahay jaad sawir qora oo dee khamr iyo xashiishad iyo sida kuma arkaysin waa nin saaxiib ciyaarada waa nin obadkiisi iyo reerkiisi iyo ilaawsada laakiin cawaale nin maaragtay yarkeer cawaale maaha nin aqoolle maaha yarkeerada nin waxgaradle qofka taa kala fahmi karaya waa nin aqoolle. cawaale reerkiisa qudhiisa waxaan u maraynayaa furnabaha bokor buu ka yahay wuxuu waxay kasoo jeedaan xagga sayla laga haystay ba kasoo jeedaan oo aabihii iyo hooyadii waxaan jeclay xaggaasay ka yimaadeen isaga unbaa jibuuti ku dhashay iyo walaalihiisa yar loo maraynaya aabihii siduu aniga afkiisaba xitaa iga sheegay awowgii dardab uu ku dhashay wuxuu sheegay iyo meelahay kaasu ii sheegay koonfurta. marka cawaale waayada u dambaysa gibti u koraysa waa kii dee maxamed xuseen iyo emerdeed iyo la ficiltami jiray furoonimo u ficiltamay xitaa cajire duubi jiray markii dambe niman reer koonfura helay oo maaragtay de xamar sheegta reer koonfurta oo dhanna reer xamar maaha waxaa la geliyay virus ama zorich la yidhaahdo waxaa tahay fanaan soomaaliyeed ismaaciil cumar shagahan waxay sidaa u leeyagu ismaaciil cumar ayaa ku daqaba oo waxbuu siiyaa maaragtay dhukuun wuxuu qabtaa marka iyagaa ka reebay ismaaciil cumar oo siduuna maaragtay u dhaliilin waxaa lagu shubay oo laga
يجري فيروس لجليه بس واحد سنة صوبانية سياسة وقتها بلارتاي إياه يجري لو فنانكو أب أبوكو حبيب دك دلكيشي يدلكيشي دباتيشي دلوك عموس محاك هني أبوان دي وينا يقبل مدوكا محاك هني أبوان دي وينا بس محمد شياد برئية يو فنانيتي وينا صومالي بركو ديكتاتر كي الله يرحمه محمد شياد برئية ودلك دابيني أي كيس جرين كجبي جرين كتحي ورقري جرين الوحي قلت كأيديني معاه كان وحا كان دي أقوام باك يعني. مركو يبك عريق وحبيق ومقر الوليه وحان اندي حسوسينا يا أو داوياشا دي حسوسينا يا أولا إن شاء الله يتوروحي ويسي خاتمو خاتمو يو هيسي أولا هذا خاتمونا وادول بحانت وحا يدبك ساقاي كو آيه أو سومالنا تشيكتا يو آيه وخاتمه هيسي وي خاتمه وعد البحث شنو هو هيسي جيري سومالنا بو هيسي جيري سومالنا بو هيسي وي ساقوي ما اتكلم لكن مركا اي نقطه بيسا امد لوكيسا ولا اقدر اسي اقول ما اسي ما بجاني كرو وحنا لا يابين اقون كفلن مره عواله أولا إنك أركا يا جركرا نيرو سوى عقل بدلنا معها أنا جاي يبا إلى أبناء تلاقيه نيو لكن خوف كل كل ما ويا كور كذا كذا نص ساعة دنو جوتو عن جركرا دا أقول نمره وأنا وحكت مرة نور جرا ولا كورني واحد كيرني أو بريتورة ولا كي وضع كورة تريوس ديك أنا واحد نقول بس ده يا نقول كوي ريرو كاد بيا سو بحي دورا ولا حسين دورا وحبرا وحكا فايديسا كيريس والا قل وحاد بوطا برا لكي وحد دقو وكا فايديسا كاليار أنك وكجب ردوكن وكجب ردوكن علمي مهجر علمي كفايديس لكن وحا الله يابي ماها إساق ورماها عوالا ورما وروا ولادادين واسدا وعقدد بكاقباد مقا عاليسا دمون سياسيتين واسدا إمي كان سوق عدنا شاق عبد الرحمن بشير شاق عبد الرحمن بشير بركوه ريس فوتو إيماني وحا نور بلغة سوق بحيي نور كوه ريوكو إيماني كاردا وحا كسوق بحيي لمن إيسا و كوكاهان قد ديبان يان حين وحا دوين ورريني قبل كا ستي بانت ريلا لكن شميلي يا كل كان لورا ليتي ستة لورا ديري، ولو واحد جل الله يرحمه أو لورا ليجي، الملاذ لورا ليه هرونا الله يرحمه ما توه بنتي، أو توه كنتي، الله الله ده حريصه، أو ده جابا جرب ذاك الصوت نقضي، وروح يدك هنيا دول دبعتي سنين، وح عربا بور ولا الله يو، إن عاد بارك دك هنا حق قبلنا، إن هاي هو صار شيء، ويا كل كا ورك الجريت كا الدعوة الجريت هاي الجريت هي هو أركي. إنما هو شيء مكري دولين بحاجة قاضي وجبوت جيجي برايك النظر قلب وكا قاضي نكبا قرمي لغي قمر وغي علم وغي فوحري وانكولا مي لمن بادركا كل كي وحاجة شكري كقاتي عدو حاجي ليرادو نين عدو حاجي ليرادو نين لكرول ليرادو مارتي محمد عاري لمن كي وكل كي بدربان او عبد الرحمن بشير بانو يلينا جب مادام وكردو كسوا صعدو وحنو قرينا وحنو درينا نولك محاضرات مو ناشريني محاضرات كالعق بدا مو كاني وحنو يرادو اوكي بارو وحن كايد اوكي بارو وروحن كايد نيو من افر صدو عبد الرحمن بشير وحن مليلو قولي عبد الرحمن بشير وحن مليلو قولي ما يبغى لسه نبدي سيفي عن محمد سيفي عن كسع وقلو بطني ايام عن الاستياش عبد الرحمن بشير أرخ المنيلو أقول يهي أو منيلو وقل يهي وقل يهي ونقدر يفعلو الكاد مركو يمادو محادرات وإما سمينينا المركانة الوحل الدور يوحل دورينا قادو كونتنير حال مليون دولار قالو دوينا كي أجبو تقيمة يوكالي مركا بقول كيبا سياشة وينا بحسا ترانسبوركا مركب كالاسارة يو العلامة مركا لصور يوبارك ويرحاوسيدا مهانقارة لغو برايو مروحة جرى شقارها هيدن ودبات وكسيه ليسا مرحبا لدي عبد الرحمن بشير ما يطول يسير بورك سود دقيقة رجي نور كودر ما هنا الله يرو للبورسيو مراه البير كورة جري جري الشيخ موسى يقل الشيخ شيدان مروه قابعي
odaygii baa gacanta iska qabsay oo jaabka ku riday, odaygii baa baruurkiisa ku riday. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxa laga dhaadhiciyay kulkii laga yiri sheekh Soomaaliyeed baa tahay, waxaan hagelin raggani waxay doonayaan qabiil ciise ciisiya bay wataan. Cabdiraxmaan Bashiir ilaa iminka muxaadaraadkii buu qaban, ilaa iminka noolkii ragga umuu soo celin. waxaana cajaladii la gelina waxayd waxaa tahay sheekh Soomaali, sheekh Soomaaliyeed ma tihid sheekh ciise, isaga carara baa laga yiri. Cabdiraxmaan Bashiirna buurma dhowr jeeroo loo urinayay lacag, koonfurta masaajid la yidhaahdo otow ku yaalo la yidhaahdo Alasalaam, koonfur baa lacag loo urinayay. Marka dadka koonfurtu markay Soomaalida kala tahay, markaasi ma magaca Soomaalinimo lagu guranayo. Ciise marka nin ahayn ila lama oran, ciiseba lama oran, dadka shirnayna baa la yidhay. Marka iyagu markay dadkooga noqoto maxay uga cuqdudoodaan? Marka iyagu marka dadkoogu magaala iyagu islaan maaha oo xaggay ka keeneen diinkani, xaggay ka keeneen rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam waxya casaba buu odhanayay ana xal, laakiin tolkeenaha moogaanin wax kalada maaha taas. Marka dadkani waa dad xanuunsanaya, waa uga bukaan. Shalay tooriba waxaan dhegaysanay Cabdiraxmaan Bashiir cajaladda u dambeysay, maskaxda inuu ka koro weeyaa qof walaado dooray maskaxda ku xiroobo Cabdiraxmaan Bashiir. waxaan jeclaan lahaa ilaa ilaa bahorta u xiro dadka kale intaad maskaxda ku xoreynaysid adigu horteysa xoreyn. Isagii marka cuqdad ka qabad meeshuu ka yimid Cabdiraxmaan Bashiir jabuuti kuma dhalan, wuxuu ka yimid Daytoob, buu ka yimid sinti, buu ka yimid gobolka sinti, buu ka yimid ha weligii meel wax loogu qabanayn ku ordaya doqdad buu ka qabaa. Marka cawaale ha la yaabina, weliba Cabdiraxmaan Bashiir cawaale aad iyo boqolkiiba boqol ka celin badan yahay, anagu naga celin jiitay islaanka laga yaqaana. Haddana maxaa keenay dee in qof walba dumarkeenii baa sugaaya barada, dumarkeenii intooda badiyaa weliba kuwa cusbayaa kuwa qabaan iga daayo bay ku odhani maaratay maamee qabiili an waxaa ma rabo. Maxaa qabiila qabiil baxumaan baa kuwa kale iyaguba qeyrka ayaa hablaa qeyrkeeda soo kuwa dadkooga caawinaya lacag ururaya. Ma waxaan ugu leeyay lacag keena ubaa kuyo dad baa ku leynaynaay lacag gooyin dadkooga lagu ururaya wey. arrinta dumarka waan usoo gudbin doonaa, su-aasha waa su-aal muhiimna weydiiyey tii. Waxaan rabaa maxamed inaan ku soconno raggan imika xukuumaddu waxay fog saartay horroonihii, waa directeero horroonihii bay ushu ku socotaa, bal arrinta inaad adoo soo gaabinaya arrintaa bal inaad yar falanqaysid baan jeclahay haddaad wax ka ogtid. nabadida horta waxan waa siyaasadda boqol jeer loo ka hadlo, waa siyaasaddii Machiavelli. Liverkii again maanta waan xasuusinayaa dadkeedu waxba akhriyaan, waxaan jeclaan lahaa inay kasoo telashaashaystaan intaan akhrin Le Prince Liverkii ida taasay ka arkayaan. waxa meesha la doonayo, waxa la doonayaa dadka in la maaweydiyo qabiilka baa marka maanta oo kale saa loo garaacayo qabiilka lasoo dhaweysanaya. Horroonaha markii lasoo dhaweynayo ee wasiirka iyo wasiirada iyo xadhibaan directorada lagu wardhigayay shalay, waxaa la leynayay furaba furadaa lagu leynayay. maanta iyagii yaa maaragtay la sareerayaa qabiilkana lasoo jiidaya. marka waa inay fahmaan waxani waa dagaal yaro dhoxoro foolxun, dagaal qabiil la doonayo in afka laysku geliyo qabiilada, inay iyaguna u arkeen talabaad. waxa la doonaya mamaashad baasa lagu sameeyay inay yidhaahdeen mamaashad baa ayaa dagaal lagu hayo, maaha mamaashad maah, waa israaciil cudar oo doonaya inuu dowladdiisa iyo barokarashadiisa kore wadanka u maamulayo. wuxuu doonayaa dalka haddii maanta laga qaado ama uu laga rido ama uu ka dhinto inay cidba ka dambeyn uu doonaya qabiil afka la isgeliyo oo la isdiro sidi Soomaaliya la isburburiyo rabaa. waxaan jeclaan lahaa inay dhegeystayaashaada inay ku qanceen jawaabtayda, haddii ku qancinna ha soo qoraan oo waan ugu celinayaa haddayna ku qancin. anugu waxaan u arkayaa siyaasadda dhexor oo foolxudo la doonayo dadka shacabka in la isku daro. aad bay ugu qanceen maxamed, way soo qorayaan, arrintaa way dhan tahay. maxamed, waxaan doonayaa inaan dad badan baa ila soo xidhiidhay oo haween u badan oo intuba u badan yihiin haween ciise
cishadii horaad ka hadlaysay arrintii dumarka ciyaalkayga tolkeeda ka hadlaysaan, macnaynaysay I love that, anigu waa ka helayahay. Dumar badan way kusoo hambalyeeyeen, way kusoo hambalyeeyeen. Waxaad sheegaysa waa run, naagta ciise ee u dhaxda cusbayaan amba dad kale u dhaxda waxay tidhaahaan ciyaalkayga tolkeed weeye, ciyaalkayga tolkeed weeye, waxabay yidhaaheen. Dumarka kalena, dumarka isaaq oo kale, kartidooda waa adiga arkay, tolkooda xalkay gaarsiiyeen waa adiga arkay. Marka waxay kaa yidhaaheen ay ku weydiisteen bad badan oo kusoo hambalyeenaya iyo bad badan oo ka caraysan arrinta, waxay kusoo weydiiyeen bal arrinta si noo macnayo noo iftiimi arrinta, ayay kusoo weydiisteen maxamed, bal arrinta u macnayo. Horta haweenkeen waa haweenkeen, waa hooyaday, waa walaalahay, waa hablahayga, waa xaaskayga. Horta de waan jecelahay. Mid kale mid baa si jirta qaranku wuxuu ku dhisan yahay, halbowlaha qaranku waa dumar wey. Qaranku dumarka haduu dumarka laga baabiyo qaran waxaa ka wada nation, ciise oo kale waa nation wey. Nation waxaa lagu gartaa shan qodob inay ku macneeyaan culumaha reer galbeedka ee ka sheekeeya lamaasho. Waa maxay meeshin? Waa markay dadku ay leeyihiin dol, markay leeyihiin maamul, markay leeyihiin xeer, markay leeyihiin ciidan, iyo markay leeyihiin dhaqan af. Shantaba waan buuxinaa qaran baana. Qabiilku waa marka la booray in lagu yareeyo oo reer galbeedkana weliba gumaysigii noo yimid taasalin jiray masood. Marka qaran marka daadaba la doonayo in la wiiqo, dumarka la baabiyaa. Shiinaha marku ay Yurubiyaanku ay weerareen, dad badan weeyaan, masaligta soo qabtay hawadaa maraya, toban dhalinyaro oo baa oo ka mid yahay ayaa u kacay oo communist aha oo yidhi soosi maaha. Maxay sameeyeen? Hablahoogii baa laga dhigay Yurubiyaanku, baarar ba u fuleen, kalaabyo u fuleen, khabragay bareen, opium ba u keeneen. Opiumku waa sida xashishadu ka daran yahay, waa sida karaag oo kale, waa la cabaa sida maaragtay xashada loo cabi jiray. Opium baa la keenay, society-googiida la baabiiyey, markaaba raggoogiida lagu dhintoogsaday. Waxaan hadda aru anu wax abaabay wax kale ba anugu waxaan arkay hablaheeni in dad kastaba la wiiqayo la burburinayo, hata hablaheeni inay jirkoogii gadaan yaa loogu talagalay oo Ismaaciil Cumar Gale ugu horeeya. War ay nin sheegaya Ismaaciil Cumar Gale dumarkaan ka hadlay mar walba caddayn baan ka hadlaa, caddayntaana waan ka hadlayaa dhegeystayaasha si fiican dhegaha u furaan. Qofkii xubbi gooni iyo qabiil uguna Ismaaciil Cumar aniga igama xigo, iyaga u taala ani cid iga xigta Ismaaciil Cumar ma jirto. Waana madaxweynahaygii, waa walaalkay, waa adeerkay, laakiin adeerkay hadduu dajir yahay waxaa leeyahay waa gardarada. Waxaa jirta Jabuuti inaad u farsaatay mooyo, horta waxaa kasoo bilaabaya hadlaheedna si loo wiiqaa kuusheegaya kalaabyo iyo baarar. Weliba maanta ay baysas badan kasoo buuxsadeen inaad u farsata mooyo, wada kastaba dariiq kasta uu ku yaalo baararka iyo kalaabyada Jabuuti. Tareeg uu bakhtiishan yahay, tareeg aan bakhtiya waa run. Waan arkay waagan Jabuuti joogay. Inaad u fiirsato waa madow meeshay barar ku yaalay. Maxay badan u yihiin kuwa oo barar kale, xabashada barar kale amba kuwa kale ee kalaadyada leh yaa weydiistay? Because hablaha yar ee reer Jabuuti soo galaya meesha gaaladan iyo madowga baraysa ka yimiday iyo gaalada hableheedii meesha ay ka dhigay hable jirka Ingiriis weligee Jabuuti kama dhicin. Waxa in ma jiri jira uun xabashi naaga xabashiga iyo xoogaa yar oo maaragtay dhibaatada kasoo yaacay oo abma Soomaaliya oo xaggani maaragtay baashimiga Soomaaliya lagu magacaabo ka iman jiro. Waxa ka kale hadii laga hadlo bini-aadamku waxay ka xanaataa waxa runta waxa ay ah waxaanan jirin marka dadka sheeg. Laakiin maanta kuweyni baa maanta u badan. Okay, maxaa kaloo haddana dhibaatada kale jirta kuweyni? Waxaa dhacay kuweyni inay rag ajaaniba ku wala yaacaan ay u hoydaan. Waxaa lagu soo koriyay kuweyni maaragtay markii aad dishid reer kale aad u dhaxdid. Markaad reer kale u dhaxdid waxay ka dhigan tahay khalaas reerkaabaad. Kaagii shaqo kuma lihid oo waxaad noqotay
القف مرتين مع غير كلام نقضي وخلا وحل قد بحيي أبا قال هذا أبا هذا أفكار هذا بغوث الدورة هذا أبا صدر لكرا هذا غير كلام نقضي يلا قد بحيي هديكو أبا رتين رفرا ودحلي شكر غير كاي كبري هدو كاي لكن محمد دورين أنه معنى هذا جبوتي مثلا كلها هذا مارتي مساق وحي كذا قول يود يعني سوي جدا على سكر ميسا على عارف هذا في سؤال رئيسي وحي هيد هذا ساق هيد على عارف شان في سؤال رئيسي ساق هيد أوكي إني قدرت وحي أركان وخذ حيد بأركان إسلام وحي هيد أرجع على أوكي إسلام تاسي بيع مشردي وغيري ساق جبوتي وتجار رولي ماجوريتيغا بطاتكا عن الليسانسكا عن الليسانسكا عن بيزنس يكوغل جيغان يدا ولا صغير اوش اوكي ما طلبات جاندر مريغا إلا الحسودة ما تسوقر عدوغي وغيال بدن ويساق يكوب النانجر جاندار في بريغي بارك بوميشيغا اوكي إسلام تيسي وحي وقضا قادس Okay. Waxa ay sheegay oday weyn oo France joogi jiro oo metropolitan uu ku tagay oo France ugu tagay isaaq badan buu ugu tagay oo burs wala haysta scholarship oo ka dhiganaya France iyada uga dhameen jirta Cali Aarif maanta wax cusub maaha ay khadra xayday sameeyso waa waxay hablahaasi dhaqanayeen hablahaasi isaaq qura kol haday nin ajnabi ba raacayaan nin wax haysta amba power haysta raaca كوين الدبات هذا الجزء؟ هو أيده بدأ يقول الدب جرو وحدان هين يعيد ضرره يدينا فعلوه ماله وحبه حيبه كوين يقول لك نحب حد برجع قبل رأي شغب عنه حيلته ورانا جو يدي واحد نقول سوكريا حدي أدرى عيسى بجانب وين وهذا كو حيست كو حيست وين وهذا ku dhaqaale haysta Djibouti markii calanka la qaadanay hable isha way fikireen calanka uu wareegay inay xasaasimo arashi afarta uu ka soo wareegay ciiso uu soo wareegay ragii xiso dhabay ku soo wareegay maanta dalka Djibouti waxa inta ugu sareeyso haysta naaga isha qayb wala qaba soo baa hable isha qayb wala qaba dumar isha qayb wala qaba ah aksidaan baa hadda waxani waxani waa dad aqlile oo tashanaya naago martay kuwa ka waweyn ay la talinayaan filmadeeda soo kacay oo dhala wara ciisa ambaad meel weyn loo dhiibo ana anaa ba qabada kii wax soo kaca ee meel loo dhiibayo amba dhaqaalale inay hore shaqa qad ku qabanayso caawi hablay ciisa oo hadii xikayadu ciisa ka dhaxbaxdo dad ciidara kuwan waxba haysan qurbaan aan joogno kuwa xitaa ay raacayaan cusbayaanka xitaa u dhaxayaan iyagu baa iyo kuwa iyaga baada inaad aragtay hablo badan baan gararayaa hadba deyra urursadaa kala yaca gabadh baan gararayaa 6,000 oo doolar Minnesota degan tahay ninkii ku ogaaday inaad qabay 6,000 oo doolar bay siisay kala uu kala xararay gabadh kala gararayaa 20,000 doolar 20,000 adiga laakiin nabadid baan taa gursa gabadh ciisaa programkii waxa weey oo lagu soo koriyay waxana ma doqnimo kama waa chipskii la galiyay chipska balka ee computer ku jira telefoonadeena markay yaraayeen baa lagu soo koriyay neenka ciise inuu lacageysan inuu kugu lacageysan dhaqaalaha halbuulaha goo hadii kala naaka lagu gudul guursan waa waxa lagu soo koriyay ableena marka ninka ciise markuu ikoos kala sheenaysa oo iyadaaba la ururinaysa gaad aad ku ma dhiibayso waxa jira magaca kamaniga ma sheegayo iyo magaca isaba sheegay ina waxa jira baajir feera xawaalad buu ku leeyahay otowa wallahi alcadeem ilaahu carabka ay go'a ku hadlay wuxuu yidhi wali waxaan dareemay buu yidhi hablihiina raga ciise waliba qabad buu inaguma kalsooneyd miyaad hablihiina baad xaqiin miyaad baad daxliin maxaa ku taraafeen والله شو يقول وحولي
كتكون صدقون بأي كائن إنسان دوبي بيتجلس وده جاي روشة يبي يجلس هاي حاجة دوبي بك قاعدة إنسان لعكتي وده جاي قمر هو كده هوشة يبي يجلس هاي مد مع الله مع سد ما فجعه هو اسمه أكو قبان نبور هذا إيش رجع كلا قبان إيش هذا الشيء دوبي كله لعكتي كائن يا وإيه كائن يا بقى إيش هذا إلى حساب تبعي لك هاي دي البابا دريمو في جاي محاك والله وحاك دي بنجر من يحكي ما لها ده دور قصة بنجر كي بدخل ده بسكون من ما وهم أي واحد نحن دول قوي يبي وحاك كي دور قوي يبي يالكو يالي حبلا ده ليارا راكي بي وحن واحد قد ضرب من اللي يبي يا واحد قد واحد جرا بقول سو كرين جرا حبلا هاي قال جرا إنك عيسى كقبا إيه ودق على هني لو واحد من دبر كجبي waye hadii ka naag buu dul gursade daqan xaba jiray bana daqan ka tii waxii reerkii hadii ay ninkeedii wax ka qarsareyso ayadii ninkeed waxba wala sameey si reerkaasi baan u gaarayaan buu anigu aniga islaateeda accountkeeda shilinka ku jiray ogtii aan accountkeeda ogayay waxba isku darsanaa waa waxba wala sameeysanaa marka waxaan aan ka hadlayo waa wax dhaqameenaya waa dhaqameen in iska bedelaan because tani waxay keentay inay ciisii dabarka jibiso arag qurbaha hablaha xitaa inay gudbursiga way isbedeleen hablaha gudbursiga saad ma ahaan jirin raggoogii baa u kacay la hadlay waa la tashkiiliyey iyaga u firsaxay taa in lama yaro gudbursiga qurbaha waxaa jooga gabadha yar ee ciise ee quruxda badan ee wax baratay magaalada soo gashay oo baray kara bakarada ku gudub bursi asugo dhab ku qabanaya adigana way ka hordaysaa adigana waa wax lagu ku karay laakiin inigii waa inaad gaadhi dabadeed nin dhalinyaro ah tay wali adigii ku jiray wareeray laakiin dhalinyartii inuguna kaca oo inuguna hablaha inaad banaanka ku adigii because waxa jira maashi weerar baa socda waxa la doonayaa in hablaha laga burburiyo marka aad waxna noqonaysid dhaqanka marka laga burburiyo halbowlahaaga baabiyana kuwa kale badqaan uba dhaxanaya jaaribkooda iska bay looga warba kama hayaan badadkooda xabad xabad baa jirta warun hadda soo caroodna way jira ariga bay la soo hadlay laakiin xabad xabad yagu xitaa markaan sheekaysanay wallahi maxamed waa rutaada igeena waxana jeegisho waxba ka jira laakiin anigu ma jiro walaalay markaad hadaba aad sabeynaysid maaragtay cilmi baaritaan aad sabeynaysid ila waxana waa problem social weyaan waa social problem markaad aad sabeynaysid aad xal raadinaysid dee waxaa la qasabeeya waxa la statistically waxaa laga raacaa majority-ga inta ugu badan baa laga raacaa ma numberka badan numberka badan dee shaaba loo badan yahay marka inay wax iska bedelaan hablihii walaalaheena aniga cayiga maaha aflagaadeyga maaha iyaga u fiicantay anaga noo fiicantay ajaani baraaxo dee kuwa haysta u raac maxaa kugu kalifaya ku dib jiro waxba shaftaysiba qaabatahay waxay ku odhanayaan waa calaf oo adu calafkaaga maxaa problem u ka dhigay iyaga maxaa calafkooga ku problem u keenay hablaha yara u fursaxita jabuuti joogaysaa nin waxaysta mahayna nin kala baraacayso majority ugu saabu badiyin waa wax lagu soo barbaariyey waa lagu soo barbaariyey waa ka waa lagu soo barbaariyey gabadha yara ku sheegayo waxa iga tiri war aniga jacaylka xayaablay geelay iga baqraday tiri inaanan jeclayn oo haraguus la dabo la raaxayso dhalasheeda dhaftayda iyo reerka iyo dadkayga aan maaratay wax uga qabtay yaa laga qaatay tiri u fariso gabadha ciise ee reer kale u dhaxday ciisaad sheegiya kuway ka dhalatay warba kama hayso kuwan u baysbo wayba caayaysaa kuwan baysboonaysaada haddii maanta maaragtay tu haddii iska daa wax kale nimankan maaragtay afrikaanka ee daayeertay khasiirka iyo cura oo arin diin bana muslim ba ahaynba haddaad tidaadid wardi hadda wax beena maaha dayar sabran zaairi waa waxa way oran oo tiri wareed waaba kugu xanaaqiba shad uga hadlaysaa sheyaga oo caayaysa marka waxaad mooday dub ninimo baa u darayaga si wax waad moodaa hadlayna qashaf lagu hayo oo lala ilaalin qashaf mar alla markay soo baxeen shuru midka soo mid bay kala hadlaadaa
سيدي جيلي دي وحر ان ها دي وحر بل عقل لك على يو تتشيلي هذا لو قد حبحه هذا لو قد حبحه محود هياك لو قد حبحه أريش كل نفس قانين أو واحد أتقو رح بدنا أتقو رح بدنا وحنا كو هاي إن شاء كل دري يسد بلا يرو ما أحد أنا شيء يدمر ورجل لك يقول دري يسد واحد ودي بكبر ضلع عيسى بركي كبر قال أي خط وراه ما لا قاعد بقول جيبوشين جيبين كبين جيبوشين فأنا لو جيبوشين ما كان هذا تكون وشي كون طاو حتى ليش والله حرق هذا جاويد الكوبين اللي مجينا وليه بمركة اللي يطول لغا برقو طول لغا بتغو يو توري مو أفريكي توتو كسو برسريا نوكومي يعني لاتيس نوكومي سارا نوكو ناغان نوكا مدن يعني موسو بيجي ناغان يعني ناغان ملوغا باركة طول لغا طول لغا راحا يشتو اللي هو الدنبي يعني نوكي نتقل الهبليني سو برسريا لما هبليني بقى كورا بتاريكي بدا والله ساي شيء كده بيجو غير هبلي اللي بكلية جاب على مركي بدي ما جاب ولا دمر وراد بكلية مركي تبر جاب نقد مني دمر مني على رد مني ده بابيا يو توري بقولتو لكو توري لكو يبصو يسوع بورسيا أبا أبا فراس بقول بورسيا بكلية ويا كويني وحنا ربع كبدة إلى ويا فكر قعدون ما الحق كلية ما من لوسر في ستين با بستيم وسواجي بقير بكر صوري لي با بركي دبركين وين هبلوه قيم تير يا رجال سوق عين يعني لش كيسان إني وحو فران عندها وفران إني الله هلام إني كرامة دولة براد إلا أنا جو رجبا ما هبلي لبا وحيران كل شيء كذي كريم بجد هو يقول بهبلي قيم الله هذا شو يعني أي ترى كرامة ده شيء قاضي هسه شرف بلي شرف تعب إلى عصو لك ما تبارتي أتسكوك خلصيد بريتو الحكومة ماركو تيورا فرانس جوكتا وريد جوكتا بان فيسبوك اسو قرطة ارتكل دير دح واحد بحريش القوصي وحلو الحيوك تيسكي واحد كل هذا شاني يطمن عطا من عداد غرو ورصوب بحلي هكذا حالي النكة ببعي الدرتب وحي اعتو برتب ساح ستون باسيل وحاسي نعوى تاريخ نادي نعوى واحد بحريش القوصي دمارة تيزيور ريلاشيو واحد اقريش واحد ريلاشيشي بارة تيزيور وان يا وربط كم داو بين أن كل جواب الواحد كل حد وجوابه إلهي بلا إلهي وربط هذا الدليل واحد كل شيء طلص نكتب بطاير يدو ماذا حانو تقرقد وين ببرش بتقعد بغضب بتقعد because دقت قلت كبر وعورت مركب قلب بيد ومارت قلب يجي جبيو ومارت سو برا وقرا كعرر كسل كعرر كسل كعرر هذا أقدم بقول أنا ليش ما هو يصدق بقى في جدوات وكمبلكسي وقف وقف بروبلم غلطة واي عبد كل كورنيش شرف يسوع من كبر كيل سكوك غاوين أي دبر رورين هذاي وش سلبا ودعوا هو بوارك بشرف له لكن وحي يقول التلفزيون أصلاً تكدع وذن هل يقول كيف يقول مولي هذا كوادات شقاي سرعي وردد على محمد أكاد حقاله أرنتا محمد أنو مرايكا كان كنا ولا مقالة اللي يدعمين بورلان أبلا بضان أو ريج بوتيا جوغي أو دادك ناية وحاد مودة دادك رقن دقاح دا جريركا سنك واوين لي إني بدي أتهي مود baal samuuno khanzir uno adad ag joogsato uraya qarmuun kaad ka yaabis iyo isku dhadhajinayaan waad ogsoon tahay dumar koogu en soo jood koogu si jeed kooga ka qurux badan dumarkan afrikaanka hadii naagnimo uma hamoonis markaad garab joogsato qarmuunka sida urayaan ma soo jeedkayga markaad aragtay oo kala arag oo shin maysa markaad ag tagtid oo la hadaltid qarmuun daraadeed maxamedow ma ag joogsanaysid kuwana way isku dhadhajinayaan uf qarmuunka waad ka yaabaysaa maxamed marka dhirtan waxaan u arkaa anigu hoolhuudka kuwan hoolhuudku hoolhuudkan ka arkaa filmaanta hoolhuudka dadkan waalaya jabuuti bay joogaan movie bay daawanayaan nin iyo naag bay isbaranaya nin iyo naag markay isbartaan meel yaro kuufi ay tagayaan yar qaadanayaan kadib wuxuu geynayaa guriga iyagoo in yar islaad leh afka afku gelinaya kadibna qapoxka sameynayaan filmaantaba waa la hablahan yar dhulkan bay imanayaan
sidii oo kale un bay moodayaan dib jir bay baranayaan koofi isla qaadanayaan guriga dhab dhab hawsha hore loo galaya ma ogsoon tahay marka filimaantan baa waalaya oo dhibtahay oo dhan maxamed keenaya saa baan anu aaminsan yahay shaksi ahaanteeda arrintaan naga tirina hablaheenna ciise raggiinaana dhib baad leedihiin waa run ragga ciisuna maxamed dhib bay leeyihiin waxaad moodaa dumarkooga inay ka ordaan oo dumarkaa kale iminka mood bayba noqdeenba madax baad noqonay gabadh isaaqa guurso bababa canjelada saaba iminka isku shubaan ma marka maxamed inta aan jarnationkayga hadal inta jarnationkayga iyo inta naga dambaysaba gayaankayga waa hableenna ciise annaka soo jiidanayna annaka hableenana soo dhaweynayna maxamed insha allah waana kuu duwan kaaga baxay horta waxaan horta xanuunka bini-aadamka ku dhaca maaha jirka unka jirka un maaha xanuuno badan baa jira maskaxdaa jirta waxaa jirta qalbigaa jira xanuunadaasu dadku markay ka waxa ka jirka waa la dayeeyaa karihii kale dawlintiisu adag tahay dadku markay cuqdad ay gasho waa dhibaato ragga aan sheegay sidii khadraxayd baa shaqaad usoo dhawaanayo waxay meel qabano wax kuu qabano waxbaa lagu sabaynay hablaha abaarta u raajanaya waa xanuunadaabaa ka dega waa cuqdad xagga kale hablihii aan ka hadlaynay waa cuqdad yada ku dayda maaragtay raggan ajaanibka iyo kale muufiyadii marka la daawado muufiyadii marka la daawado ee loo arko muufigii la arko halliwoodsi waxa la moodayaa oo loo arkayaa inay tahay wax alaabooda oo casriga oo waqtiga maanta socda laakiin inay lafaheega badalasheeda wax u dhibayso ma garanayaan oo kaaga baxay maxamed annakoo hadalkeena soo gunaananayna waad ogsoon tahay baryahan waxaa ka jira magaalada district lagu haye siiba cabdi geedi odayaashii dhinacaa deganaa ee badda raxaantii ceelay ka dhaamsanayeen iyo rag isaaq oo argeysa ka yimid maxamed ku weerareen waa markii labaad ee weerareen gacmaha laga jebiyey markii hore iminka raggii way argoosteen oo way iska celiyeen marka maxamed waxaa jiray oday odayaasha aqilada ka mida oo beesha badda raxaan oo dhinacaa fadhiyo ka hadlayey oo yidhi annagu raggan waan isnaqaanaa annagu raggan waan isnaqaanaaye waxa ugu daran cadowga sokeeyaha ee magaca kula wadaaga ayaa ugu daran bal maxamed arrintaas sideed u aragtaa horta sian kolka waraba aan u sheegaya odaguba carabkiisu ku taabto wuxuu yidhi waad ila aqlaysaan u malaynaya si fiican si fiican ha odaga wuxuu yidhi nanamar dileen maanta waxaan ka dhibanay xalka tolkeeda buu yidhi mara taasaa horta caddayn u ah islaantii ageen haddaan kusoo noqdo cajaladaad ii soo tuurtay qolka ka hadlaysa lahayd dowlad ma galayso marka dadka isbaxeen cumar dowladiisu marka dadkiisiisaa loo laynayo oo qoryayto loo soo qaato ciidan idinoo ciidanka somaliland baan hale ugu marayaan ay laynayaan uu ku baawanayo ee laga qabanayo ee la odhanayn xataa waraan baxaysaan dadkayga u galaysay iyagu ogsoonow kelinka shareecadiile shaqa buu leeyaa afarta buu ka dilay inaa xasuusatay boon jeclahay waliba reerka habeenso gaashaamo waxaa tegay kolkiiba mure wasiirka arrimaha gudaha ee somaliland oo wara ina war cabdi la yidhaah iyo faysal cali waraabe cabdiile toos ugu tegay oo reer dadkayga dasheed u galaysa ugaasigi maalintii ugu dambeysa dadka uu gumaado muu garan waayey isbaxeen cumar geele inuu wardawaasida dadka haddaba dadka ree jibuuti waxbaan xasuusinayaa waxaa dhacday waa waxaa jirtay 2007 lixdii ilaa 8 meelahaan ahayd afar xildhibaan oo ciishaa dowladdii daayarayaan iska casi sheexay waxaa ka mid ahaa wasiirka ciishee dhowaan casoo dhowranaya mamaasane somaliland ka ahaa wasiirka ciyaaraha afartiis casiseen dibitayadaama xildhibaanadu ka mid ahaa waxaan ku kulannay oon wala fareysan jirnay urur horseed la yidhaahdo meesha waxay weeyaan maaragtay badarada arsir rambo ahaa jirtay maaragtay dibatagore jibuuti dibadeeda ha santarka tiraalka dibadiisa beldi ka dambeeya ayay xafiis ku lahayeen xaggaad uu fadhin jiray isagaa xitaa arrimahan ii sheegi buu iga sheekayn jiray waxa meesha ka socda maxaa dhacday ma garanaysaa waaga waxaan la kulmay otoba kula kulmay markaan soo laadnay
مركو سيراني ودولتي سبل حوالي ما يشكا بغضا وزير كم لها وزير اللي داهر ريا على الكوميساقة جرالكي أجين هادرا أنو بحبحي ريا نجيلي سيدا نحبا بينجري بعد نجيلي سيدا نجيلي لما نشاق ايكا بيين أوه أروح كان أضي أروح جري الدعايين جروا يساق وعور يرسو جيسي تلوى يزيني يا ربطي عربي كان بالفيريا جرال كان بالسيدا نوكرا بحي aan ka jiraa kan baartay jiraalada idu kasoo baxay oo sameeyay ee sidoo kale dadaha joogaa oo isagu baa hadal yar oo ninkan waxa qorayaad oo aniga oo dadka dad naga dhalan lahayd ee baartay xirka ku geeyay inuu wada warka waxa dadka bay bareeyeen waxa ka dhaw wasiirkii ee wasiiradii Soomaaliland oo badbaadayo waxaan markaa kooka ku soo qoray qoraal ku qornaa aan arriga ka hadlay idu geeyay ninka ma taqaan waraa dib u yiri dhal aad laga doonayo sidii buu xaliga badaxweynaha magay garaax rag laaya subhanallah wallahi alcabi shaykh yaani yuhuu yiri taahir riyale dalabeeshi ciiba la socday buu yiri ara la socday subaxeel umar bad xafiga ugu tagay marka taahir riyale uu kala sheekay sidii buu xadibaadnadu ka baxay wuxuu ahaa afartii xadibaad iska cashay bishna la hadlay ee wasiirka ku sheegay ka dhigay iyuu kala hadlo kala hadal la hadal baashii way ka baxeen ee dhibaatooyada ay wuxuu laga yiri buu war xashaa buu war ku jajabiyo dadii war garax buu ka yiri ku jajabiyo buu soo subhanallah way maashari waka baashani isbaacil umar isaga raba xagga Ethiopia iyo xagga ba inay soo baabacsaraadaan ajirad kale isoo dirto gabadh lahayn ilaa ay soo tirtay xalaydaay waa inigi ku faaray balaa dhowr bafur raba ku faaray waanaga ciisa Soomaaliyeena oriyaaminay soo saabeeyay isoo hadda qaldara ma saabeeyay islaan waxa weeyaan iska wareersan oo ingiriiska degan in baal dahab aan ku qoranay hadii aan bafur laba nahay iyo nacnacda ku heshi ma eriga ay lahayd saabtaas waa dhig ku faaray qarba ku faaray galay ee laha waanaga Soomaaliga ciisa reer Soomaaliyeena oriyaaminay ha ha aan sharafta ka qaadno baadina welina ha way jirtaa waa tan ku soo diray waqta bal ee waxaas inay dad xaqiiqda dawladda jooga ay marayso aan ku garaa ku dhacay kuwa damaashka ka imid dadka la leeyahay cabdiga diijoo waa badarxa waa badarxa waa damaashan hadii uu dabka waayo ciisa kan uu damqanayay ta haga jooga yaa waana sidar maxamed ee hadalka anoo ka yar bax galaya ragga la leeyahay maxamed waa ku ilaahay hadii anaka ragana noo daayo anaku waa naqaana maxamed ragan waxa jiray mamaasan uun maaha ciise ciise waa qabiil weyn markaan ka hadlayo mamaasan abdiraxmaan eeleeye xasan iyo caw ragan waxa jiray maxamed geel aan ka soo qaadanay magaalada la yiraahdo burco gabayna dhaxmara ragan jira waxa jira geel aan burco ka soo qaadanay odayaashii mamaasan ee waqtiga joogay xasan iyo caw ka ahaa oo u gabiyeen ragan oo dhan waxay yidhaahdeen ma taqaana maxamed kuwii doof ku maqnaa dhammaan wiil isaaq dhammaan wiil isaaq hadhoobay durantaa oo tidhahaa ma joogine waa dharaare dhacso amgeelka waa dharaare dhacso geelkiibaa maxamed la soo qaaday banka giriyaad baa la keenay geelka telmo uu geelku badnaa bankii giriyaad baa xidhmay wax madax casun baa la arkayay geel madaxas geelka saabaa lagu saaray geelka bankacas marka saddex cisho iyan sugnay annagoo mamaasan ka hadlayna xasan iyo cawl isaaq iyo dhan way isku yimaadeen waxay noo keeneen boqol hablood iyo noo keeneen oo waa godol dhigis yidhaahdeen oo geelka iska qaato yaayo war de waan heshiinaynaayo oo ragtolaanoo inaan isku xadgudbino yaayo geelkan geelkii ciisii bar iyo galbeed ba ugu gaadhay geelkii maxamed marka dumarkii la keenay waxaa ka mid a waxaa gursaday godagii qalluumbi la odhanayay bulxaar baabiye bafur labadaha bafur labadii maxamed waqtiga bafur laba dareenka lahayeen baan kaaga sheekeynaya odayga qalluumbi uu liider u ahaa bafur labada madogsoon tahay maantana ismar gelle oo odayaasha ku atirsanayo adiradii yihiin maka ciisaha marinaya laynaya mamaasankiina laynaya maxamed waa wax nasiib dara sooma aad iyo aad maantar waa kuwa kugu ciyaaraya deed baa lagu ciyaaray cishadii ban taqaanay cajaladda adigii soo tuurtay maalin home cable ka hadlayay oo dabadaana qaar kale isoo tuuray buu lahaa jarmalkan tagay oo jarmalaan waan isticmaalay waan kulmay oo
بريتوري ميزيم كاسي وحكيرا عرو كاليو او مكان تي يان اركي مارتي نمر ايسو او كن سغال بقولي سغالكي سيلا سورون وحكو يعني ما حسن فلا يقول حلو جد وحكا لما مشروع ايجل با برغرام كا ايجل هون كيبر وحلو سبي انا ايسا لغو كده جميع او فرصة ماتو حاجة دوني هم بينا جيم كوبا عيارا كوبا بمعصر الله يا عيا انا هو غروح حكا ايجل ماشو ايسا كوبرنا وحبا بمعصر كوبرنا مجر ماشو جوجل كان دي بوغا ايجي جرمن ميزيام ذاك يبدأ إيسا كوبرنا كوما قرنا ايما بمعصر لكن حو يسا وجده يسا وجده بقراكا يسا ودوانا ودوكا يكو بدو طورة لعن واسكا ايجا عبارة ايه البحثان بجد سد وقت وقت كارك إذا عريان وعرا لما خبرك عقل بلاه لما خبر بعطي ووأكتب ده يكون بيرد إيسا كنا كل ما صار الله يعيا إيسا طور عجل دي وراح كير كير ما نرجع بين عقل بكر ما كتير ما بعرف شو عاد ولا شيء ما صار كسر بين إيسا إيسا لو سو إيسا ما صار كبر كسيلة بجريا هاي ما بجد بوقتي ما صار إيسا مين جمّا بدّجان بس بدّجان حاجة واسق بدّجان ما بدّجان بس يلعب مع ماسونك ويرون يو ما بدّجان ويرون يرون بدّجان واحد دجان بارتي الغرور البرارة يرابتيك واحد تأكد يرابتيك ولا الدوق قادة مركا ما بعشق كل كسيلة جو نغاك جوتي بيجي وبين حلو لكن جيلان بدخي وين إيشاو بدخي تارين يدخل من إسكيلا ليابا لو باية أمام أمام بين بينا لو أمارا يا أدو أغل جاجة كاشو وحا خريسو وحا إسلام الله وحا برو ويكو أفلي شارة وباري جيبو تلقو تجيب بارين مجيل اسكو دريكتر بوهي وما تربيد بيجي مدى عوصك بجرا إيشاق وحكري عريه بكري أحدين واسك ودي بودو بارتي إيشاق يو تلجريو كل يستيق دي بغالي يبارتي يسايل عليها كتل جري يا بركة مكاري دخل سدابة وروحة الأيام كان كيلو جادو لك نصرقه سبحان الله كيلو جادو خوصي الله بركة سوء معلوش توسي تقلو ستا بس إنتا هو أمانا ياهو إنو أمانا يروحو هايستاي إنو بلنك التركي يسايلو كدر يورو باي ودو قايري تركي هو حاجيني دي مجري فيه كل إلا ميركي يتدر الكاركة دوري دي جنة يا اوكي حسن دكتوره وخبيث خصبي كان كبره اي مالها بنمريو غنم مشكيره دنيرو شوميرو وحبا يسب سب ساعه سبب حيان حقله انا بنمريو كوزا وحق او غرد ورا تريد تبات هاي وقت يدي ما مرتي الى جوك سبرجي وان جا هو بعد ليا ميو اوكو وغورو ولا بصو حدو لو صدور هسي دا دي كاد كاد ولا يعرفه وصاري ورد حول جريه بركابة تبع وصاري حدد بك وصاري هو نظر ما كان قاله حقول حظ أم الله وليد وصار نعسا يرى الله هذا دن والحراقي حقول حظ أم الله أكو إلى ذو بحاجة كوسيري سوار بابا جاد كرارا لكو بالله هو باكير صاحب مرحبا يكون قريو قريو قصوري بلين كو أصلي الشعر لا waxba ka garbeen oo waliba isaga caayaya oo tolki ku dareera qoostu kaga jira oo tiilo jaabo oo seenaya iyo soo qaday iyo meel kale sabab u dhigay warka wadnaha warkaca war aan waxa uu leeyahay sharafta istiqaalida dadnaba diina soo ceshada aabayaashii sanmay hayn awoyaashii sanmay hayn dad xaq badlay hayeen dad dhaqalay hayeen dadkii dariiq ay waayay hore xaafad yaa la waxa lagu yaa waxa yaa waxu dhiibi hore jira maanta naga fiican way wax nidaamiyeen ay ma waa dadku markay dalacaan waa loo qaraa maanta waa tuu waxay bartay iyaga isla saaxiibaya way yar waxa isla siinay waxa ku kala dibdilay saqaysan kala fikir walaalti ku ka bana xajir ma ku waska naxaan maaru ku waska naxayaan sidoona u sida qaysanin يجي ساعوية هذا ولي بلقى كان يبيك المقدم يجري شو بجري دونيشي بو بجري دونيشي بور والله ورره يبقى قولنا يا وحرفان مقدرة
محمد annagoo ku jirnaa ma gabagabadii annagoo ku jirnaa daawadayaasheeda iyo daawadayaashaada iyo taageerahaaga maxamed maxaad ugu soo gunaanaynaysaa waxa horta wareysiga adyaha doorta aad nagu mahadsan tahay walaalkay iyo dad wadaagan waxaan ugu soo godaananayaa oo doonayaa inaan khaas ahaan dhalinyarta aad iyo aad aan ugu taxallujinayaa inay horta In English, information is the power. La formation c'est le pouvoir. Orka akhriska badiya. Walaalayo ay formation garaadteeda. Imika buuga ay nin sheegaya Ali Muuse Ciye yaa qoray odayga Hussein Meedana la yiraa dhowr jeer bar xitaa Facebook ayga soo dhigay buugaasi wuxuu ka qoray maaragtay Ali Muuse Ciye dasir Ali Muuse Ciye waa suddegii gabadha uu qabo iyo odagaasi dhalay oday cajiiba jawuuti waxaad arkaysiin waxyaalaha iminka ka socda odagaasi waa odaygii 7 markii calanka la qaatay ciyaalkiisu faras way kula dhasheen marsay intuu warqadoogii faransiiska soo wada qaaday yuu yimiday safaaraddii jibuuti keenay waa buuggiisa uu buugga uu ku yaalo horoguya yuu ku yaala safaaraddii baan keenay buuri safaaraddii safiirkii baan u keenay waxa la fadhiyay buu Alla yarxame Maxamed Jaamac Eelaado odayga safiirku reenad garan buu oday badar xaal oo ay Maxamed Jaamac Eelaado walaashii buu qabin jiray markaaban hor dhigay buu warqadii warwaaqada warqadii ay Jibuuti ugu bedela baa walaalka ay bay garadeen buu ciyaalka warqada u hay afiniirka ciyaalka afiniirka wadankani wadanka Faransiiska warqadii ciyaalku ka celinay waxaan u marraba haddii xornimaan qaadanay dal baan noqonay ciyaalkayga waxaan rabaa inaan weliba Jibuuti u roon galo oo ciyaalkayga dadkoodii iyo tulkood ku dhex koraan ay warqadooda qaataan marka waxay iga yiraahdeen buu yiri Jibuuti anagu waa kuwaygii ma bixinin mana bixinayno kuwana waa lagu sameyn oo ciyaalkana waa loo sameyn warqadaha Jibuutina waa loo sameyn kuwana u hay su-aashu uu weydiiyey baa keenay waxaan ka yiri warheede haddii nimayow usay ni arkay oo dee inaad kabad xirooyo wali gubeysigii deegaalka hadda warqadihiisii wixii oo dhan baa wixii sabab jawaabada maxamed arrimada uga qaaday nimaad kala joogna arrimada marka arrimadii maxay tahay marka waajay waxaan u ogaaday buu 7 keenada bil iyo waxa la isku yiriyay ee baxasusto marka qofku booga markay akhrisii la arkay kale wuxuu ku leeyahay waxaan kolkii waan waaga waxaan ka adag uda ragare rag xorriyad raadinay mahayn bas gaalkuna shaqadoon ka qaataan dhe liver inay bedelaan un gaalkii meesha joogina bedelaan dhe liverka bal ku soo yar celin magaciisa gabadh bay soo weydiisay maxamed ii weydii liverka magaciisa gabadh idil cumar la yidhaahdo bal magaca liverka nagu soo celi waa ka imi karaa arinta Facebookayga waxaad ka tiraa gabadhan Facebookayga xagga maaragtay waxaad gashaa ka dhan profilekayga hoos ka tikade waad arkay amba waaniga aniga hoos aan u socday intaan kula hadlayo waa raadinayaa dhowr bil ka hor bal xitaa dib u soo geliyahay aniga ay soo turanaa haa may waa ma sheegi ba haddaan ay waaniga socdo hoos war u socdaa wax badan baad baalkayga geliyaa maqsad boogada Jibuuti aan ku akhriyay 2000 waxaan jecelahay kaadkii baan Jibuuti ku akhriyay min la kaasi kayga Alla yarxame dhawaan buu dhintay ninkaaba buugga hayay oo odaygaana ay shaqaaleen Alla yarxame maarsay buu joogi jiray ninkaaba buugga haysiyey aad baan buugga ugu qashoocay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Dr. Cali Muuse Ciye waa nin mutacallima oo soo jeeda waa nin mutacallim oo caafimaad qaba waayo dadka afrikaanka ee mutacallimiinta inta badiya loogu yeedo waxyaalahaas oo kale kama qaado waxba kama qoran waxaas oo kale odayada maanta da'da waaweyn ee maanta haddii anagu odayaal baan nahay wax xigmad oo keenaysa ma jirto way ma dheer odayadu buugaagta caykaas oo kale waa laga faa'iideystaa waxa geelin afrikaan oo wax qoray wuxuu yiri darku oday afrikaan oo dhintay buu yiri library baa gubta ayay kale tahay waa run Cali Muuse Ciye wuxuu ka reebay odayga wuxuu ka reebay ajiib qadad aragtid waa yaabi nolosha waxba si ka bedeli marka haddii iminka hore oo weyn waqtigu lagu yareeyay araab Facebook aan soo gudbi waaniga baaraya gabadha Facebook aagana waa soo dhigi
جبرت با جبرت كلو سو قرتي ولا سو قري محمد لفيردي دلار بقى بيو سو قرتي جبرت با سو قرتان ما زرديك دلار بما زرديك دلار بما شي فريمان دي زون كاما كاش هير كا اسو كشيكينا يا كاين وا بيوغرافي وا ودغ سو دغي بو كشيكينا يا علي موسى اي بس اي سو ديك وا بيوغرافي انا سو دغي انا سو دغي تر نركو نغا دباك برنامج كو هو ديرا بار ملين هو ديرادي een maxamed aad baad u mahadsantahay een wa soo gunaanataan jaclaan booli waan ku dayaa hadalka may khalas wa soo gunaanay waxaan ku soo gunaanayaa dhe Ramadaan Kariim ee dadka inta dadkeena ee dadka abaxda u aragtay inay arrinka ka hadalay inayaga maartay ay ka xalal ay ka xaraaqeen ee arimo dul qaato anaga aniga igama khaasahan ee xumaad cid dad xumaay abaxad dhahdil wali ba qasana ablayna aan waxa rabaa inay dadkeena inaan karaamo geeyay iyo sharafteena iyo dadnimadeena dib aan soo noqdo waayo ee Soomaali ma noqon karno banaan ka baran mid noqon karno waxna lama wadaagi kareyno anaga iyo isbaabinayna adigu markaad jidhistid yaad meel ku yeelanaysaa Soomaalida dhexdeeda kale laakiin nimanka waxaan u sheegayaa anagu fanaad baan oo fanaan Soomaaliyeed baan iyo wadaad Soomaaliyeed baan iyo wariyaha idin baa Soomaalinimadu waxay ka dhigtay aaminsanaynta nimanka veerisha ku shubaya ee xaqligooda wax ku shubaya inaad aaminsanayn taaba ku soo gabaadaya sida ay aragt dambe walaal waad naxantiin qodobada kariim ee aad baad u mahadsantahay maxamed cawaale programka aad igala soo qayb gashay cadaaladdiid waa nabadiid marka maxamed aad baad u mahadsantahay insha allah maxamed cawaale waxa noo ballama taariikh yar baa jirtay intan programkayga aan soo gunaanin aan ka sheekeynayo waxaa jirtay maxamed waagii yuhuuda iyo masaaridu isdirayeen sida iguma qalaan yaraantii ku soo koray waxaa jiray markab inay soo joojiyeen yuhuudu ay doonayeen qaahira inay baabiyaan marka nin payload oo waqtiga payload oo dagaaltamay avion de chasse waxa loo yaqaano wuxuu ka tagay hadal muhiim oo taariikh leh wuxuu yiri Masar wala Nafar baa jeesa Masar wala Nafar na ha waan soo wadaa maxamed Masar wala Nafar marka waxaan uga danleeyay maxamedow labadeena iyo inta nala fikira waxa noo ballama ciise jiritaankiisa noo ballama iyo dadkeena la dhibaateynaya noo ballama maxamedow maadaama aad hore ugu soo jirtay waxaan aadna dad badan kaaga mahad celinayaan anigu waxaan ahaa dadkii waqtiga ku daawanayay kula yaabanaa markii dambaan aan realityga gartay waxaad sheegay sidoo dhan inay sax tahay ayaan gartay maantana waa naka murahii kaasoo dhashay aniga iyo xaaji cumar iyo dad badan markaana maxamedow waxa noo ballama ciise jiritaankiisa adoo iga raadiy baxaad ila yaab waxaad wali kama waalayabaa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 a
tahay saacaduna way nagu dheeraatay waqtiga marka insha allah waxaan noo ballama ciise jiritaankiisa noo ballama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat videogana shargareeya noona dulqaata saacadda aadna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat bye